بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنا توا عند وضيال كسر هذا برنامج كني تحناها أها إيكو سابسنا إس بربر ديغا بقردي هوري إيه مدحوين يا شمانتا علي دول أحمد علي قريولي قراغ وين رسو مالي لان أيا إنو غو مرتيها إسلامر كان برنامج كقيب وين كأها قيب تيسي لحاد أيا نو هلكن إذي كسر قد بنتونا قيب تلحاد دا وضيال waxa ay ku saabsanaan doontaa isla markaana aynu ku dul istaagi doonaa madaxweynihii Mengistu Haile Mariam iyo waliba in boqor Haile Selassie siyaabihii ay xilka ula kala wareegeen waqtiyadii ay isku ay hayeen taariikhda xagga Ethiopia iyo waliba in ali ku soo dhawow barnaamijkeena yana ka soo hordhin in maan wax ku saabsan madaxweynaha Mengistu Haile Mariam. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. فرتا عمره وحنا خشينا إنه ودولتنا وorganization قالت organization بينا إنه لكن ما خينا أورانا إنه حنا ورانا أور. مارك أور بولشيت ويان أور دتقليشين. مارك أور هذا الدواء خلق قبيعه أور مارك هو قيس بقبل هذا. بلاد كوفاك قبل هذا. قيس بوتها تبعنا بحوتها قبيل تبعنا بحوتها قومية. تبين الدولت وحي كل حد تستأنت على لحظة ما كده الدولت حوالي أن تدخل أبوه هذي سكتي سكتي يعني يعيدا كهذي يلعقت هذي مركب حلا الدولت ومدي له بعفله وأودي تدخل أوروبي نقالة حوق مسك علمي بقى مركب الله هذا إذا أفعل هذا هاي أفنى وحبالغو قاست هاي وأفك أيها ورمرك أنت سالوقة بتو دلوقة قاست هذي نقالة ورمرك علمي هدي أفك إذا كلا حد جاك سويح أدش كلا جاتي ويدنا هذه لفت هذه كوكوني دولتي هاي إذا مختار ما إله هذا هاي اللي ماش أبود وصي أسد وين أبود مال وأبود وين أبود السمي هاي نقول ليه كي ما قول ليه سما يستيق على ده وضم هذا نقول ليه وكو أسن يعني نقول ليه كي بكبر هاي مر أبود هدي مال مر هدي أبود صباح ده هاي أبود عدي الواس سما يستيق يعدي سما أي خطرت يا دون ويلاده أو إسكاب هايسته وقرته قرر قف صاحم قف قرر آخر هايسته ما نعرفتش كإلى عليه وأنا حفيده إلى عليه سبته أنا سأروح إلى عليه ورن مركز دولن دولن سند يوحي لك خلاص صاروا مدام بين قرر دولن دولن وأود عين خاصة لا أوروبية وبالآخر أود شو الأوروبية مركز واحد إنه كشيء كين إنه بقرة دي هرقية بتحوين ياش هذا إسبر برنجي إسبر برنجي قاضي Mengistu Haile Mariam iyo Ethiopia ma shawada marka horta waxaan noo neeri boqoradii hore iyo madaxweynayaash haddii awood badan wax badan kuma kala duwaneen laba qod horta laba qodob ugu horeeyay wadaagaan waxa weeyaan madaxweynuhu boqorku wuxuu ahaa hoggaamiyihii qaranka iyo hoggaamiyihii dawladda labada arrimood dadka kala fahmaan hoggaamiyihii ummad dalka iyo hoggaamiyihii dawlad dawladdu waa ururkan kamid ah ee dad ummad ka shaqeeyaan ummad dowladdu waxa la government organization ama ururka dawliga ah dawladdi oo u shaqeynaysa dadka waa hay'ad kamid ah hay'adda ugu weyn ee wadanka ee awooddi dawliga ah iyo awooddi ummada kale ee marka madaxweynayaasha hadda la yiraahdo iyo boqoradii hore waxay ka masaysan yihiin waa mid walba waxa weyn hoggaamiyihii ummada ama hoggaamiyihii dalka hoggaamiyihii qaranka iyo hoggaamiyihii dawladda marka waxa markay taasi soo baxdo ayaa tusaale ahaan waxa weeyaan madaxweynayaashii ugu gudbeena boqorada way ugu garanayna ayo in ka socdo boqoradu waxa weeyaan wax walba isaga lahaa way inaga dhigay dhulka dadka beeraha wax sidii aabihi uga dhinto kale waana iska dhaxal jireen cashuurtana dadka intay doonaan bay ku xukumi jireen saaxiibadood bayna dadka inta baarlamaan ma jiro doorasho ma jirto guurti ma jirto xisbiye ma jiraan waxa ma jiraan boqorkaasi talada boqorka iyo qoyskiisa say dadka ugu taliyaan ba jirto bas cunaysay taa boqoradii hore waa wada garanaya waa garta oo tusaale ahaan xil salaas aan jirtay ka sheekeynay inta aan bistu ugu gudbin ayo xil salaas in afartay laba sano qoysana xukumeeyay oo korriyay mistu kunis gal boqol sidan saddexdii muqabsaday dabadeedna boqoradu deeg waa qof awoodi ma doonan haysto cid la xisaabtamaysan jirin oo baarlamaan la xisaabtamayay jirin oo ilaahay mooyaan la xisaabtamayay jirin dabadeedna marka dadku waad arki doontaan filimada qaar waad doonan doontaan marka wadada soo maray Haile Selassie dadka shacabka ah way sujuud jireen waxa arkaysa dadka wadada sujuud kula dhacay hada qof dadkii taagtaagan qaarna way sujuuday dhulkii madaxa dhacay inta seexdaan qaarna way iska taagtaagan qaarna madaxa jireen leeyihiin markuu meel soo galo dadku intay wada istaagaan bay saa u sujuudiyeen marka Haile Selassie ninkaas u ahaa
had abood badan koob iyo 40 sano haysta koob iyo 40 sano haysta asagoo in yar qabsaday Ethiopia Ethiopia haya dabadeedna waxa shaqal ahaan boqoradiisi ha boqoradiisi buldul istaag waa loo sheekay boqoradu waxay jecel yihiin boqor xayla salaas xayla salaas waxa la ilaato farra mukannan baa asagoo urin haya boqor magaciisa xayla salaas waa magac umurku boqor ka noqday laba haya laakiin magaciisa rasmi ah waa tafarra mukannan haya marka waxa la yidhi boqoradi waana horan uma sheekeyn laba sheeko yar halka aan ku soo daraya aan boqoradu waxay jecel yihiin ileen marka horta qofka awooda dadku dhan loo dhiibo wax daba socdaana jirin wajisaya wuxuu ku caajisaya wixii ba dadkii asaga ixtiraamaya asana wuxuu rabaa qosolkii iyo sheekadii wuxuu saaxiibnimadii carruurnimadii u bartay awoodin wuxuu isaga soo urursa carruurnimadii u bartay wuxuu dadkiina waa kuwan ka baqan asaga markii ibaadeen way heebadeen way is ururinaya ayaa tabana asaga markaa maxuu noqonaya qof dadka iyo asagu bal hebel ha ii sheekeeyo ii doona hebel ha ii sheekeeyo doona marka waxa dhici jirtay la yiri odayaasha ganacsatadii tijaarto way u tagi jireen way giba mara qaar iyo isba bedelay tabana way u sheekeeyeen qaar buu iska jeclaanaya inay ka qosliyaan qosol doon weeye ninkan isagu xisaabtan iyo waxa kama baqanaya wax qosliyuu rabaa tabana waxa la yiri nin buu maalin baalin buu yiri warkii hebel bishan maa labadan toddobaad maan qaray حقوم معي إن أنت هاجر وما قال هذا فقولي هوا وين كلها مركا أنت بضنا ضد كنت شارته وابو إيه لدو ده يسح بضنا مركا سأل لي بقرا مية دكتور قارك كل شيء وقيب كنت تريا مية دكتور ها ويا ده بقرا أفكار الله أنا هيدا يا لوجي ده ده مركا سوي ما حد مركا سوي ده أحب بقرا كذا شيء منك هذا إمك ما هن إنك يعني ويا أفكار الله أنا حتى واحد مو شايل لما أركب ويا مو شايل بقرا نجايو qof kara ka baqan wixii inuu boqorka ay ku noqoto haa oo uu ku caymo oran karo waa garde boqorka ninkaasi inay raas u yiri haa aniga duu fikray subaxii buu dowladda maayirka waad atsabu u yiri wuxuu kiri waxaad yeelaysaa halka fooqaas weyn ninkaasi uu ku leeyahay dowladda u baahatay berito waa la duminayaa ana maxaa xafiiska dowladda hoose halka aynu ka dhigaynay dowladda hoose ee sababa ayay halkaas inta dawladda iska dhigan halkaas ku fiican marka aad xafiisyada ka haysaa dunida ninkii hebelna dhulka siiya meel heblay meel iska fogti xafadu ugu bedel dhulka ayo boqor ninkii laas wuxuu soo kala haytiyo aga xafiisyada iyo wixii duminay focus ag taagay ayo meen dhulka ku yaalay dawladda ugu weyn atsab ayo maxaa dhacay baa lagu yiri halkaas boqor kiba soo amray boqor uu tagu sidoo uu arki karo waay gurigiisa baa la dumiyay waa meesha dawladda hoose ee Soomaanta ku taal aya gurigiisa ku olay jiray gurigiisa baa la dumiyay marka gurigiisa la dumiyay ee uu arkay gurigiisa dhulkaas aan ugu bedelay ee deecho ma oran karo ma aban karo boqorada aqtoon cabasho ma tahay ayaa la yiri warhebelow maxaa kuu sabab noqdo boqorku kugu galay markaas uu dhahan aanu baan eeday dhahan aanu macnaheed xawayaan inaan soo salaaman boqor oo nabad baa ilaaha ayaan laba weyn liiga waayo marka gurigaas wuxuu ku dumay dhahan aanu baa ayaan eeday marka awood caankaas lahayn ayay lahayn aan marka ninka awood caankaas lahaa marka qof u gaboobo laakin iska siideenay ee maskaxdiisa ba ayaa iska yar iska dibacday marka boqoradaas ay ku dheeraan mayn salaaha waxa kale jira boqor oran jiray xukuumada rag sayd doonaan bi waxa la yiraa aasha tal absolute power wala sidoo doono u talinaya hebel hal la dilaa duu yiraa wala soo dilay maxaa loo dilaa lama oran asaga maxkamada asaga baarlamaan awoodi bay sagay asaga wax walba asaga talihi ciidanka awoodi bay ku soo urtay asaga ku soo urtay tabeena mingistay no galo sheekooyin baan u galdo anay sheekooyin laga sheegay waxa kamida nin la yiraahdo boqor xukun qaroosh bal oran jiray Cumaan inuu ka tali jiray u maleeynaa ninkaasa ayaa waxa la yiri maalin bay u soo dacwoodeen qolo waxaana boqorow nin baa inaan ka yagi inaan dhalay anigu oo meel jiifo ayuu nacaloosh kaga joogsad inay u dhintay dadna markaas ninkii hal la doono ninkii baa la keenay may qolo kale hadan soo dhigay taas ayaan boqoro inaan aanu dhalayo magaalada foox hoos maray ayaa nin intuu foox ka soo boodo dhabar madaxa halka kaga dhacay dhabar ka jabay markii inay kayd muuqa paralysis marad dhiman ma noolo markaas uu ninkii waxa sameeyay ma la helayaa ha hal soo qabsan waa loo yeeray taas ayaan wariyaa nin inaan ka ninuu dhalay ma ku joogsatay caloosha oo ma dhintay markaas bii haa boqor uu dhintay haa ninkan waxay sheegayaan marun baa weyday inaan dhaleen oo daar hoos maray inta soo boodi inuu dhabar madaxa halka dhaqaga dhacdo dhabar ka jeema jirtaa haa boqor uu jirtaa
وفك هذا هو حوي استري دوبه قرتي نك مطفرين الناس هذا ما حد يريسان وانا ذكر الحكومه يا ابني لقيت قولدي انك ما حوي عرب قرو وحا ايغو معناه بني سببتها دمي انو حابدان غرو جري حابدان قرابي دمي با حابد مغاد او سو قرا دمر كيغو قوقنا دمن دمر كيغي قوقن انا دمر كيغو عصر عرابينيو وحابد ايغو ررنتاي ايو دمر ارغوتن اركي دمر تيبو كو اردي بقرو marku dameerti ku arkay anna xaabadii baa iga saareed waan daba ortay boqoro anoo daba orday asna dameerti eriyanayo ayaan inaan isla jiirnay marka aroon kuma baan arkayin dameerkaygu ma qabsay islaaha saas ugu aan duuday haa waxaan sheeyahay marka inankaasi marka ku jeeyay ilmo ku jeeyay gartay dameerkaygu ma daba orday markii aan dameerkii daba ordayna ninkii inaan kan dhalay oo ninkana ayaa inta soo qaatay faas soo daba ortay dameerku waa ilaawi bulma waan ka arrin ninkii aan ugu arrayo baan foog jaran jaran baan arko jaran jaran ka fuulay wiga soo daba fuulay boqoro markuu ga soo daba fuulay ayaa de ilaa halkaas waga dhufanaya anoo huma haysta ee waan booday bil ina kharar dhulka maray ayaa dhabar hal madax kaga dhaco dhabar ka jabay boqoro xaaladu isay sayid marka boqoro xun qaraash xuyi waxa dheelaysan xukunkiina wuxuu noqonayaa buu wax ka daba hadlaya ma jiro xukunku waa kama dambays en ninkani inaanu dhalay oo caw ku jeefaadaad aragtaan caloosh kaga joogsada ordiin ku saata waan ninkii aanu dhalin eegta oo caloosh kaga joogsada hadhintee hadaa aragtaan ku kanu ku yiri ninkii oo foox hoos maray hadaa aragtaan ku soo boodo oo dhabarka jabiye haye bal arintaasi way hebeenay leh laga xuq hadal laga masuulin karo laba boqor xukunkiisi marka boqorada hor taladoodu saas ay ahay halkaas imiris madaxweynayaash hadda markay u nimaadno Mengistu Haile Mariam waan galay doonaa madaxweynayaash awoodahooda waa inaad fahantaan horta madaxweynayaash imika awoodahooda madaxweynayaash imika laba ay u qaybsamaan waxa jira boqoraduna laba ay u qaybsamaan boqortooyinku boqorada dastuuriga oo aanu waxa weeyaan boqorada dastuuriga ah oo ah boqorku hoggaamiyaha sharaf oo hoggaamiyihii ummad u weeyay waa boqorkii dastuuriga ahaa ee awoodda madaxweynaha oo kale male waa boqorkii dastuuriga ahaa ee awoodda maamusan waxa la yiraahdaa laha hoggaamiyaha sharafeed wasiir boqorada ingiriiska oo kale yes iyo boqorka awoodaha badan oo kan xilislaasay oo sheegayna madaxweynayaasha waa sidoo kale madaxweynaha hoggaamiyaha sharafeedka ee asagu hoggaamiyihii ummadda iyo madaxweynaha hoggaamiyihii ummadda ah hoggaamiyihii dawladana ee ka tawalaba labada markii hore kala saaray waa kala saarnaa hoggaamiyihii ummadana wuu yahay hoggaamiyihii qaranka guud wuu yahay isla markaa hoggaamiyihii dawladana wuu yahay marka hoggaamiyihii dawladuna waa awoodi isagu fulinta tii sharaf tarcid kale oo u haysa ma jirto kuwaas oo horta ku awoodo had galeena ayo dawladaha nidaamka madaxtooyada ee madaxweynaha awoodaha badan madaxweynuhu wuxuu leeyahay awoodo xadaaf muwaadiniintuna ma haystaan xurriyadka aasaasiga ah madaxweynaha ayaa ah hoggaamiyaha qaranka ahna astaanti minnimada ummadda ee madaxweynuhu waa astaanti minnimada ummadda oo dastuurada ay ku qoran tahay asaga ah astaanta la ilaalinayo waa waxa muusiga loo tumo Soomaalida markii madaxweynuhu meel soo galaa muusiga la tumayo sharaf salaam sharaf la siinayo wali miyaad aragtay madaxweynaha marka inta aan arkaynay cid ka sareeyso salaam sharaf la siinayo ma aragtay ma jirto asaga la siinayo salaam sharaf marka dastuur qamiga dastuurka Soomaaliya ay ku qoran tahay waa astaanti minnimada ummadda waa hoggaamiyihii dawladda oo xukuumadda oo fulinta isaga fulintii leh dalka madaxweynaha mucaarad ma jiro mana jiraan xisbiyo siyaasadooda oo sharciyeysan waxa jira silsilad isku xiran oo ay leeyihiin dadka howlaha maamulka iyo siyaasadda ku lug leh oo kuwaas waxa weeyaan madaxweynaha ku dhow yihiin muwaadiniintu siyaasadaha dawladda dhaliil karaan cadaadis iyo cagajkuleyn badanna way saaran yihiin madaxweynayaashii awoodaha badan ma madaxweynaha hoggaamiyaha sharafeedka sida ka dadkeena waxaanu markaankaasi waa tiisun boos madaxweynuhu wato kale waa boqorka bulmadiya badan ka badan laakiin waa sheegsheegayna waxa kamid ah kuwa tasuuriga waxa kamid ah madaxweynaha hindiya madaxweynaha israa'iil madaxweynaha jarmani baa kamid ah waa kuusa wada hadhow baan gaari doonaa awoodahooda haddaan tan la fahmin sheekooyinka lama fahmi karayo ayo si buuxda uma qaxna awoodaha madaxweynuhu mana degana siyaasadda dawladdu wayna xayna isla rogtaa rabitaanka madaxweynaha madaxweynuhu wuxuu marka uu doono uu la soo baxaa awoodo kala talisnimo qofka uu doono ayuu xabsi geeyaa qofka uu doonana wuu cadaadiyaa oo si qarsoodi ah mararka qaar loo khaarijiyaa dadka oo waa sidii sameyn jiray madaxweynaha badan muwaadiniinta waxaa lagu sameeyaa maskax dil ama maskax guur muwaadiniinta madaxweynayaasha awoodaha badan waxay isleeyihiin haddii dadka fikirkooda loo fasaxo soo keeni maayaan shuruuc iyo furuuc iyo xeerar adi awoodahaaga wax u dhimo
أي كهر إيمانية مركا دراسات دي حروم علمية دي وحاصلة وكم ممنوع دل كيسة أو ده مركا ده بحيث كان نقول ده مسكح ضوضي بقى لقى مش قيسين مسكح جور حل هذا ده كي بحال لقى نجى برين دريني يعني مسكح دي ده لقى مش قيسين يقول لك حلا يا ده كي تقوم أخرى لقى سوق هذا ده كي وين يتقوم وين هدي فريد نقول مش عكرا مواطنين كعنديت كأمة دولة كسور كذا قابا رغو قابا يا لسمية مواطنين الدولة كسور كذا هدي للطوارئ والد لا سقط فلده هدي للطوارئ محكمة لسمية محكمة دي بتبادل ورنشري يا دراكين تكسر كذي لتورنشري طارق هسمح كذا أركت السياسية ذا كل سنة أنت ولده كم مهم سنة هاي تطلع يطلعها مدحويان أنا أبو ديس قطر سنة يا دولة كم مهم سنة تطلع يطلعها أوكي، and مدحوينا ياش أولها بضن، واحد سما يستهان هي هذا سردونا فر بضن هي ذا بساسين إيه هذا سردونا فر ما تذكر أصول شيء هذا وراك هذا هي بالبسين شيء هي بالبسين شيء تبي أن تذكر عشبة يكونوا لي هذا يعني عشبة أكون نوعاً ويفرفر مياه وزيد قضايا في سمين ترى وتقارن السياسة فرق يا سما أيه ما قصدي يوم قصوا بضن بسمين مدحوينا ياش هاد حويان وده ماذا كتليان بتشوين كذا واحد أركها قي قي بيان تذكر أو حي كل قي قي منا يعني هذي تك سوي ما دانو أود دودي سركان أو ضد لقى دقو بدو وانا أكسره لو بدك علي هاي تبي تشرع يعني قبيلون يقوم دي حوالا يد قي قي أيوة كلام بح بعد ما لقى قي قي بيان موادين تروح كل خصبين هين أنا يروح الدولة كان تون تغيران بنع أود هنا قالة متحولين هانتظ أمضى صدق أودون أيو تعرف لها موادين تو أمه حر أمها علمي سنة وإن أوح الله حق أجساس دي كده وح كستوح يكون حنين وقران شاه مدحوينه مدحوينه أولها بدن يجا أي حيل كم أمك عاب هنتر أوره نك هنتر أوري هنتر أوره بود دولد استقل حساب تملا استقل حساب تملا استقل مك عابي برضو يسوق مك عابنا استقل حساب تملا تكتي وحنا راح ضو إن تكتيرش ودكت واسكم يدون مدحوينه أول بدن تكتيرش واسكم يدون أيوه ما كده تقوله مدحويناش أولها بدن إمك أنا والله تشجع سوها يو جاميه قرن كيو جاميه تولد بقى يكير تلي واسكم يدو ما قع أم بقى لا يكير سياي إمك بقى ما رح الدورة كير تلي يلي ده ما رح الدورة هو جاميه أحلى جد مدحويني مدحوينها أوكي لين على غالها نودن سماهين أي أي حلك أم قعابها تدورها وجود ما قع عدي والدورة أم بلا صح حسابته عدي وأسوي الدورين على حسابته على حسابته مدحويناش أولها بدن وحي كنت ده حسابيان طب خطنا قالنا سامستان بكون ده عليه ninki wa madaxweyne waxa ka qeyn u dhaco asxaabtiisa ay dadka ay u jecel yihiin eeladiisa u dhaqaalihii dalka ku naas nuujinaya qandaraasadii seenay waxa uu seenay in xisaabtan ma jirin lama wajahan dhowrin isaga magacaabay ayo tabadeena waxaas waxay keenaysa inuu asbuu doonayo dadka uu lacagta siiyo shirkadaha badan yeeshay in asaga xukun ku ilaaliya waxa uu isaga hoos yimaadaan waxa isaga hoos yimaadaan oo waliba taas waa toobax waxyaalo ugu khatarsan ee sameeyay waxa kamida dabaqad dhaqaale ee dabaqad xukun qeyste isaga iyo saaxiibadii ma noqdeen dabaqad dhaqaale oo aydinka xukunka idinku ilaalinaysa samaysta taas ma ku badan tahay madaxweynayaasha afrikaanka too much haya waxa soo wadaa marka waxa weeyaan waxay sameeystaan dad dabaqad dhaqaale tabeen dabaqad dhaqaale samaynta ay sameeyay isleeyeen maxay dhalaysaa musuqmaasuq ku qaadaysa cadaalad darada bay ku qaadaysa dadkii oo maxay ahayd aan u sinnayn khayraadka dalka ay keenaysa madaxweynayaasha awoodaha badan waxay ku mashquulaan asaasida shirkada ganacsi ee saaxiibadood leeyihiin oo mulkigeedana lagu qoray dad kale ama qaruurta subaleeyda waxaanu taas tii hore limited waxaanu awoodaha badan xafiisyadooda iyo agagaarkooda waxa ku soo urura shakhsiyaadka danaha dana shakhsiyaadka dana gaar ah dadkii aqoonta lahaa iyo dadkii indhergaradka ah way ka fogaanayaan ee ninkani maba doonay dadka dadkan waxa marka waxa soo ururayo dadkan xisigan yar ka rabo qandaraas ka doonayo waxa ka doonayo iyo madaxweynayaasha ku yuu galo dadka kalena waxa loo arkaa dad iska fogaan marka dadku iska qaxaan waa tan la yiraahdo aqoonyada afrika yurub ay iska tagaan marka ay shaqo doontaan sababtoo ah halkan fursad ugama banaano oo madaxweynuhu mashquulsan yahayba kuwana hareer joogo oo aan meel ka marin maalmaha ka mid ah madaxweyn madaxweyne xukun ka dhacay ayaan meel ku kulanow sheekaysan xukun meel waxa sheegi maayay markaas nin baan soo qaaday markaas wuxuu ugu yiri أنا خويني مدحويني أنا قلت نكر أم بيجك أشوف شو أنا سأل نوان تعلالها ناس يقولي على يوم وح أنت بدل مركب مدحويني أنت مدحويني وحويني ومحبوس ما موسم محبوس ما موسم ويا أسكري بقى إلى اليوم
ماذا عسكري عاسنا دت قرن مخي علينا ونحرنا كله ونحرنا كله مركب وحويني وح أكتر سكوبضا ضد بدأ أنو دوني أو ده مرة وربنا أك أكترين ضد كودوني أنا ما أركيو مك أنو مرة بضم بعد كودوني يقولي لكن كم أنا بكريم يقولي وبعد تاني جيبي قرعة أوكي محا وندي بده حويناش أول ما كرسورة جاش إيه كم قاعد إيه كرسورة محكمة ده بحصوم قاعبة محكمة ده كرسورة دك ماذا قبل ك محكمة ده سكوي محكمة سكام قاعبة كده كرسورك كده بحول بس كام قاعبة مركو أنت هم قاعبة كرسورة جاشي أكيد محكمة دي سر سوحل هادو حسدوا وحول حكومة جيلة وحكومة ويان وقاعدين كل لكن محكمة دي سر محكمة دي سر سكام قاعبة سكام قاعبة سكام قاعبة لكن محكمة دي سر محكمة لفت جيز يضع دارس مركب تنبه هاد دارس دارس معنى لين وانتو يدوب هذي هو مدحويه ومقعابي، أو مرت دورنا شكل كقاضي، نكو نكي مقعابي ما محكمة مصاركة، كسورياش سكع مقعابك بقول، الحين هذا وضع بدن، علم بارسية دراسات كم أقول هذا، وعلم بارسية دراسات كم حق صباحيه، وح بدن وأنا وبحني، مدحويناش وضع بدن، كم فكران، يعني منهج وح برشوا ولا صدق خذوا سمين، إيه منهج كوح برشة إيه وناس ردت خذوا سمين أقويها ما صباح أقويها ماذا صباح كيان يسبدل إنه يجي قبضان ما يسبدل سياسي كيان يجي بك قاضي ما مش يسبدل كيان ما أقوله ما أقوله تاس وادين عتالين دين عكر صار دين عنقالها مفهوم مي أوكي مدحويناش أوضها بضان واحد سيا مشارف عن مبحيان صرت مشارف عن مبحيان وين وحويان مشارك في عند العكس أنا أسمع إنه كفتك رفيق الدوري هدول ما خطط العكس مشارف عن القرى وحويه وحيبان استبولي انا ميا انا يربح هنا دا مدونيه مركه كاسي وا كاس اورت اودو مدحوينياش ان لا شيكينايو اي امك ان منجست سوال اسو قادانينو وا كو وا مركه هدي هلكاس امك برنامج اينو كو جوجينو اد يدا يد امهات سنتحي ان قرا علي دول احمد علي قريولي برنامجكو وا برنامجكي اس بربر دغا بقردي هوري iyo waliba sidoo kale madaxweynayaasha maanta awoodaha madaxweynayaasha ayuu barnaamijkan ku saabsanaa iyo siyaabaha madaxweynayaasha lagu tilmaamo kali talis marka aan Soomaalidu u taqaano in madaxweynaas weeyaan marka wuxuu calaamad u sharaxay sida madaxweynayaashu ay labada madaxweynaha kala duwan madaxweynaha hoggaamiyaha qaranka iyo hoggaamiyaha dawladda iyo madaxweynaha hoggaamiyaha dawladda dawladda labadaas ah isku haya labada jado adiyada yuu mahadsan yahay